السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا قد داونيسان أجمل دكن وحنا روا مقاركان بإذن الله الكريم إن عندك وصو بلغو حافظة أما بحافظة كترسن مركزك مركزك وحنا كل جيدة مركزك كوية لا عيلة شبيهة عيلة شبيهة وحاكوية لمركز حافظة كل مركز كالدها ديغان هان عيلة شبيهة كترسن تهاي cimilada ay waa noocaan dhirta carada kalarkan weeyaan waa laba nooc qayb kale waan u tigi doonaa qaybtan caradeeda ay caadiga tahay ee hadda aad arki kartaan aan dhaxmareyno dhulkan wadada saaran dhulka ee dhinaca ka xigo waxaa lagu helaa 7500 8900 ilaa meelaha inta u dhaxeyso qiimaha guud baan idin sheegayaa ee macquulka ah in meeshan lagu helo markii aan meesha muqaalkan ka soo bilaawnay amma meeshan muqaalka ka soo bilaawnay waxaa laga heli karaa dhulku dhul ama boosas cabirkoodu yahay 215 qiimahoodu uu yahay 7500 ilaa 8000 intaas u dhaxeeyaan inta markaan soo galno uu isbedelayaa qiimaha wuxuu noqonayaa qaali laanno xaafadihii gudaha u soo galnay hadda xaafada banaankeeda joognay laakiin waxaad ogaataa markaad xaafad banaankeeda amaba lagu yiraahdo meeshan xaafad intaan la gaarin dhulka ku yaalla waay wixii u dhowdaha dhulka aanu deegaan noqdo sababtoo ah xaafadu way fidaysaa way waasac bay noqonaysaa way weynaanaysaa intaan kuma ekaanayso waxaan idin dul geynayaa dhul aad raqiis u ah markaskana ku yaalla waxa uu raqiiska u noqdan waad arkaysaan sababta uu raqiis la noqday qiimaha uu joogaan idin sheegayaa cabirkiisu waa 215 xaafadda markaskan dhex soconaa awal wadada weyn ee masaajidka tagtaan hadda kor muqaal idin kaga soo sameeyey laakiin maanta xaafadahan soo dhex galay waxaan u soo dhex galay inaan meeshii jaanis ku jiro ama aan ku maqlo inay meeshaas fursadu ka banaan tahay inaan idinla wadaago saad uga faa'iidaysataan waan imaanay alxamdulilah xaafadda markaska waa kaas masjidkii waa kaasaa dabaqaas meesha ka dambeyso waa masaajidkii inaad caadi u arki kartaana rajaynaya dhulka marka meeshaan la taagan yahay laba nooc u kala baxaya caradan ka hadlaya caradu waxay noqonaysaa laba nooc caro madow oo meeshaan hadda aad taagannahay ah iyo caro cad ee ah meesha aan soo dhaafnay iyo markaska agtiisa masjidka meeshuu ku yaallo iyo xaafadaha ku hareereysan waa caro cad ama waa carada caadiga ah ee aad soomaaliya ku taqaanaan ama muqdisho aad ku taqaanaan inta marka aan imaano caradani waa madow waa carada ama loogu talagalay in beeraha laga sameeyo ee wax lagu beerto lana degi karo asal ahaan waxaad aragtaan halkaa inuu guridin kaga muuqdo kaamirada markaan inta usoo leexiyey markaska inuu intaan idiin jiro oo laba tilaabo ah waa wax yar oo loo lugeyn karo markaska xaafadihii ka dambeeyey waa kuwaana masjidka markaska guriga dabaqaaha nooga aadan saad aragtaan waa caramadow dhulkan qiimihiisa aad buu u hooseeyaa sababtu la hooseeyana waxay tahay inuu caramadow yahay oo qofku inta badan dadka qaar deegaan kama dhigtaan caramadow ama dhoobey ma jecla waxay jecel yihiin carada caadiga ah ee qofka dharka iyo jirkaba aan ka saameyneyn saameyn waxaan kala jeedaa uun boorka yarka ah carada wadato ama dadka qaybo ka mida way jecel yihiin waxayna u jecel yihiin faa'iidadeeda yaqaanaan waxay sameeyaan way degaan dhanna beeray ka dhigtaan dhanna deegaanay ka dhigtaan dhinaca ay deegaanka ka dhigtaan waxay u samaystaan interlogay saaraan ama way shamiteeyaan guriga oo dhan meel walba inta ay beerta ugu tala galeenna waxay ku abuurtaan keed walba oo ay doonayaan ama dhir walba ay jecel yihiin adiga marka waxaa kuu bannaan inaad dhowr boos ka gadato isku xiran 4-5 boos qiimaha markaan idiin sheego waxaan u malaynayaa inaad adinkoo dhan iswada diiwaan gelisaan inaad 4 boos ama 5 boos ka gadato 2 boos aad deegaan ka dhigato oo aad u samaysato interlog saarato guriga ama dhexdhis ka dhigo amaba ka dhiga waxa kaloo aad jeceshahay waa qasab wadooyin ay leedahay meesha wadooyin baa ka baxaya kadibna waxaad awoodaa inaad samayso
dhulka ka dambeeyo ee aad adiga leedahay inaad ku beerato dhir nuuc aad rabto ee adigoo maanta muqdisho dhex jooga ama soomaaliya dhex jooga aadan u baahnayn khudaar inaad bannaanka ka raadiso. Khudaartaada gurigaaga ee kaaga baxayso, hilibka un aad bannaanka ka doonato. Dhulkan deegaanka intaa u jira, mar masaajidkii iyo xaafadii masaajidka u dhowaa intaa u jira, caradiisa nuucaan ay tahay, kadaashiisa la degan yahay, hortiisa la degan yahay, dhinac walba laga degan yahay, hadda saad arki kartaan. Qiimihiisu waa $4,000. Waxaan isiri xitaa lacagta sida ay u yartahay amaad hoos u dhigtaa. Waa dhul deegaan ah, qaybtan cara madow buu ka yahay, oo waa aragtaan caradu inay madowda idinkaaba u jeeda. Acuudu billahi shaytaan rajiim, shayad ubaxa qayliya dameer dameerka markuu qaaliyo shaytaan oo ka socda markaska waa kaas. Markaan intaas markaska u jiraan, lacagtiisa aad iyo aad u jaban tahay. Kuma diidayo inaad deegaan ka dhigato, oo deegaan waa ka dhigan kartaa markaska uu yahay. Wuxuu uga qiimo yaraaday markaska carada caadiga ah ama cara gaduuda, wuxuu uga qiimo yaraaday liajli cara madowda darteed. Intaa 4 boos ka gadato, waxaa awooda inaad 3 ama 2 beer ka dhigato, 2 aad deegaan ka dhigato, 2 deegaanka ka dhigatana interlog saarato, 2 beerta kuwaahna waxaa rabta aad ku abuurato, oo meeshaa nimcadaada ka dhow. Wallaahi nimcada waddankeena taalla adduunka kaleeta lagama helo. Raxmad iyo naxariis ilaahay uu nasiibaan, ilaahay uga mahadnaqayno. Dhulkan calaa boos waa $4,000. Warkiga inaad fahamtaan oo aad ka faa'iidaysataan, allah idin waafajiyo. Waxba idin ma qarinayo, dhulku waa caramadow, saasuu $4,000 noqda. Markaskiiyo intaa kuu jira qiimahaas iyo qiimo u dhow maa markaska guryaha u dhadhow waa qaali. 20, 25 meelahaasay marayaan, 15 wax ka yar way adag tahay in laga helo. Wixii xoogaa cabaar u jirjira ilaa 10 waa lagu arkaa. Laakiin dhul intaan markaska u jira saan ugu dhow ee caradiisa caadi tahay oo intaan qiimahan idiin sheegay ah ma jiro. Waxaan ku haynaa marka 6 boos ee 4,000 ah. Qofki ilaahay u calfaa qaadanaya waa qabal magarato, waana janis. Dadka siiba maxaan yidhahda aadka u jecel beeraha iyo waxaa, waxay samayn karaan 4 boos oo kale tuu qofku ka qaadanaa. 2 boosna wuxuu ka dhiganaa beer, 2 deegaanu ka dhiganaa. 2 deegaanka ka dhigta siisan caramadooda aysan u taabanin ama aysan u saamaynin, interlogu saaranaa deedka iyo meel walboo luuq ah. 2 kaleetana beer ay khalaas intaas u jirta xaafada. Markuu geedaha la dhaafo, guryahaas caadiga ahna caradooda waa
seejiyey dhul jaanis ah dadka wakiilada ay soo dirsadeen. Qofku asaga waddanka ma joogo, wakiil buu soo dirsanayaa. Wakiilka uu soo dirsaday dalaal hore u soo wadanayaa. Markuu arka dhulkii oo sheega tuulihiisi uu fiiriyo, wuxuu samaynayaa, wuxuu isku dayayaa inuu dhinaca kale kasoo qoroteeyo si uu wax u helo, uu dalaal madax banaan helo. Marka waxaa dhacaysa dhulkan inuusan heli karinin intuu ku maqan yahay baadkoob kale in dhulka la qaato. laakiin qofkii jaanis heli karay inuu wadanka imaado waxay dayndeeyo meeshaasoo waxaan cadiya uu qaato alxamdulilah. Qofka wakiilkiisa dee wakiil aamina oo alla ka cabsanaya oo danaynaya uu noqda si fudud wuxuu rabo ku heli karaa, laanahu wakiilka markuu qofkan wakiil yahay waxaa muhiima ammaano iyo inaad qofka u danaynayso inaadan adiga wax kumishin aadan ka fiirsanin meeshaas ee qofka dantiisa a wado ka shaqeynayso marka lagaa siiyana aan ka qaado. Waan idin xusuusinaytaa, waxaan idin leeyahay marka ka faa'iidayso wacan insha allah. Waan isla soconaynaa meel walba jaan isku jiro amaba dhulkeedu uu jaban yahayna waan idinla soo wadaagayaa biidnillaahi kariim.